abwaan waxa horta kamid tahay funki horan oo qaybad ku jirta lugbad ku jirta de ka dambana waa adigan jooga hargeysa waa hoygii funka inta badan ee marka uu fanaanku ka soo baxo ee uu taageero badan oo Soomaali ama dhulka Soomaalidu doktor dhan yeesho waxa uu jecel yahay inuu tago meel walba funka Muqdisho haduu tagi waayo fanaankaasi waxa loo yaqaan cunsuri halka fanaaniin kale oo waaweyni aanay jecelayn inay hargeysa yimaadaan maxaad u maleynaysaa isbarbardhigaasi bal si aan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su'aasha inaad weydiiso yama dhaha yama dhaha yaqaan dhibe dadkan yeeli waa nacas abwan maxaad u maleynaysaa inay isu waafaq waayeen muuqaalada aan wanaagsanayn heesahan imika dambe ee Soomaalida ee dambe ee dhalinyarada fanaaniinta ay qaadaan iyo message-ka suugaaneed ee ay sido ama ay ka hadlayso ee suubanida dhaqanka iyo xishood fan cusub baa jira oo imika dunidan la jaanqaaday oo casrigan iyo isbeddelkan wax badan ay u saamaxayaan fanaaniintan cusub kule meelo badan baa fankoodu gaadhaa iyagana fuyuus wax la dhaho arag dadna way ku xisaabtamaan hees badarkiisa hal milyan oo qof daawanayaan marka fanaaniintan dambe caalamkana aad bay u qabsadeen miyaan la odhan karin wax weyn ayay fanka idinkaga horreeyay marka fankii hore loo eego oo kuma dambe wax badanba kaga wacan warniyo anigu kaga horiya kii dambe horta qolada dambe imika aad lama socdee waa tahay abwaan waxaan doonaa markan kulli heesaha ugu waa bad ka geyoon mayno hees baan doonaa markana qisadeeda inaan yaro taabano heesta waxaa la dhahaa hanki iyo himiladii fogaa ma habeen keliyu dhammaaday nimco yaasin carrala qaada bal heesta ka war iminka sidan aynu ugu wada hadlayno gabayga aan ugu tirinayo xarafka qura ayaan ugu tirin karaa aynu ku wada hadli karaa hal xaraf sidii dadkii horeba ay ugu wada hadli jireen war weeyi wax jira ilaahay baa isweydiin ogaal ka sheegnay intaa iyo waryarid waa sida markii diin raggu is waraysanayo xarafka waa adaab u adeegsanaya kii kalena warkaa jir wiilkaa wiilkiisa waran waxaa jirta su'aal kaftana oo barnaamijka inta badan aan abwaanada ku weydiiyo su'aashaas waxa odhanaysaa saddex fanaan oo ka mid a fanaaniinta hablaha heesa ee weliba aadka u codka macaan ee fankooda iyo hibadooduba ay dhisan tahay abwaan saddexa fanaan waa farxiya fiska nimca yaasiin iyo nimca degan mid waad guursanaysaa midna waad la hasaawaysaa midna waad fasaxaysaa warwar baa taagan caawa